daawadayaal kusoo dhawaada halkani waa shabakada caalamiga ah ee naga daawanaysan ee Danwaan Media Network waaxda filimada qaadista ayaa waxa idin soo bandhigaysaa masiibada ka dhacday xerada dhagaxle ee wadanka Kenya kadib markii uu dab haligay dhamaasoqii ganacsiga ee xerada dhagaxle waxa idin muuqda waa dhismayaal qamuday oo xaboobay kuwaas oo dhamaantood dabka dhulka galiyay halkani waxay ahaan jirtay goobaha ugu ganacsiga badan suuqa dhagaxley waxa uu ka koobnaa qaybo fara badan waxa dhulka galay oo dhamaan u dabku baabiiyay qaybihii ganacsiga sida qaybaha bakhaarada raashinada qaybaha bagaashyada qaybaha bacad layooga iyo dharka lagu iibiyo qaybaha kabaha lagu iibiyo qaybaha kawaanada iyo hilibka qaybaha warshadaha qaybaha shirkadaha qaybaha farsamada gacanta qaybada maacuunta lagu iibiyo ee carwooyinka dabkani wuxuu halaagay dhammaan hantidii la suuqa dhagaxley tani waa masiibo weyn oo la soo darisay dadka ku dhaqan xerada dhagaxley taas oo aysan jirin cid oo gargaari rabigood mooyeen dabkan ayaa waxa uu kacay kowgii fiidnimo ka hor isaga oo ilaa maalinkii dambe holcayay waxaa la awoodi waayay in la damiyo waxaa jira isku day badan oo ay sameynayaan dadka dhagaxley hase ahaatee waxaa ka tanbadiyay dabka waxay ahayd xilli xagaa ah dabayshuna waxay u qulqulaysay dhanka iyo galbeedka hase ahaatee tani waxaa lagu tilmaamay inay masiibo tahay kadib markii dabkii bari u kacay oo dabayshii uu ka hortegay halka uu hulaaqi lahaa galbeed arrintan ayaa waxaa ka hadlay culimo fara badan oo ku sugan xerada dhagaxley waxaa sidoo kale ka hadlay guddoomiyaha xerada dhagaxley isagoo ku tilmaamay tani inay tahay masiibo qaran dadku waxay isku dayahayaan weli inay baadi goobaan hantida ku hadhay hadhaagii dabka dhammaan waxaa dhuxulooyay ganacsigii yaallay dukaamada sida raashinkii iyo bacalyowgii dadku wax u caynteen ma laha faylashii lagu sameynayay dadka deynta lagu lahaa waxaa qaaday dabkii holcayay dhammaantoodna way dambasoobeen tani waa qayb ka mid a masiibada ugu weyn ee ka dhacday xerada dhagaxley tani intii la askumay xeradaasi 1990-kii ma jirin arrintan oo kale ahoo ka dhacday xerada dhagaxley tani intii ay aasaasnayd waxaa idin muuqda waa sawir murugi ee naxdin leh dhammaan dhismayaalkii oo dhulka galay oo hulacu leefay dadka ayaa saaka isugu soo baxay inay baadi goobaan waxyaalaha hadhaaga ahe ka soo hadhay halka ay qaarna u soo ama kaagtageen daawashada dabkan dhulka haligay maysan awoodin dadku inay damiyaan dabka waxayse isku dayeen iyagoo isticmaalayaan majarafada ama badaylo inay ciigo ku tuuraan holaca ayaa xoog u lalahayay wuxuuna dhaqso isu goynhayay dhowr guri xaafadaha qaar ayaa waxa uu dabku qabsaday sida xaafadda A6 iyo A5 kuwaas oo dadku ka barakaceen dadka dhagaxley waxaa la soo daristay masiibo weyn oo aad u xanuun kulul waxaa suuqa la geliyay dhammaan hantiday lahaayeen iyagoo u diyaar garoobahayay ciidda bisha barakaysan ee rabadlaan qaarka dadarta qaarba kusoo qaatay xoolaha dayn halka intii kalena ay waxay caddiin haysteen soo geliyeen badeeco kuwani waa bakhaaradii ugu waaweyn ee xeerada dhagaxley oo maanta dhulka la siman waa adag tahay inay kasoo kabtaan dad 20 sano la daalaadhacahayay aruurinta iyo kanibkeenidda iyo maaraynta noloshooda hay-adaha gargaarka iyo muslimiinta caalamka ayaa waxaa bulshada reer dhagaxley ka codsadeen inay la soo gaareen daryeel iyo dawooyin caafimaad qiica iyo uurada ayaa hawada qariyey intuu uu kacahayay holaca dabku dadku wadamaan wareersanaayeen qaar ayaa dadka barooranhayay oo uu ku dhacay shoog oo aanan garanaynin meesha ay joogaan oo dhammaantood uu ku dhacay xayraan iyo waali kuwaasi oo u badnaa dadka taagta yar ee la daalaadhacayay maaraynta noloshooda waxayna qaarkood nooga warrameen inay ku soo qaadeen xoolaha dayn mana awoodaan mana awoodna ayay dhaheen inaan dib u bixin